todoba iyo labaatan xubnood oo shan ka mid ah haween ay yihiin kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka ku dhawaaqay inay yihiin gudiga doorashada madaxweynenimo ee la qorsheynayo inay baydhabo ka dhacdo 17 November ee sanadkan. Gudiga ayaa lagaga hor dhawaaqay kulan xildhibaanada maamulka ku yeesheen xaruntooda, waxaana kulanka uu shirgudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna uu ku sheegay in doorashada waqtigeeda aan ka dib dhici doonin. Ugu horeyn gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay magacyada gudiga baydhabo oo 20 October 2018 magacaabay gudiga golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana magacaabay gudiga golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kaasoo ka kooban xildhibaanada soo socda. Kow, xildhibaan Yuusuf Cali Axmed, xildhibaan Amiin Maxamed Faarax, xildhibaan Cabdi Fataax Cali Axmed, xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cabdi, xildhibaan Cudbi Cabdiraxmaan Cabdi, xildhibaan Cabdullaahi Cabdulqaadir Macow, xildhibaan Nuurta Maxamed Cabdi, xildhibaan Cabdullaahi Nuur Maxamed, xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed, xildhibaan Ibraahim Cismaan Maado, xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib, xildhibaan Ugaas Isaaq Cali, xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariim, xildhibaan Maxaad Maxamed Ciise. Intaas waa xildhibaanadii nasiibka u yeeshay inaan gudiga u magacaabo. Saas darteed waxaan rabaa inaan cod ku qaadno, la ogolaado ama la diido. Saas darteed codaynta ayaan ku gudbaynaa. Waxaan rabnaa xildhibaanada saan hore u sheegnay, xildhibaanku waxna waa diidi karaa, waxna waa ogolaan karaa. Isla markii 27 xubnood ee gudiga doorashada ah ayaa xildhibaanada gacantaag u sameeyeen si sharci ahaanshahooda loo dhammaystiro. Xubnaha oo soo xaadiray ay ahaayeen 116 xubnood ayaa 39 ka mid ah ogolaadeen in gudiga uu ansax yahay, halka 13 ka mid ah ay diideen, 10 ay ka aamuseen. tirada xildhibaanada fadhiga saaka soo xaadir waa 116 xildhibaan, xildhibaanada codeeya tiradoodu waa 116 xildhibaan. Sagaashan iyo saddex xildhibaan waxay ogolaadeen oo ay codka kalsoonida ay siiyeen gudigii oo gudoomku soo magacaabay. 13 xildhibaan waa ay diideen, 10 xildhibaan waa ay ka aamuseen. Sidaa darteed gudigaasi sidaas ayuu ansax ku hayahay. Wixii daqiiqadaas ka bilaabay waxa way shaqadooda ayay gudagalayaan. Wixii intaa ka dambeeya waxaan rabaa inaan halkan mahadgaar inaan uga jeediyo runtii dowlado badan iyo hay-ado badan oo caalami ah ayaa waxaa jirta codsiyo aan u dirnay in ay gudigaas markaa ku dhawaaqno inay nagala shaqeeyaan gudiga sida uu shaqadiisu ku fushan lahaa, sidoo kalena baarlamaanka naftarkiisa guud ahaantiisa isagoo dhanna laga kaalmayn lahaa sidii tababaro qaabka codaynta iyo doorashooyinka u dhici doona qaabka in waxyaabaha la xiiseynayo ee bulshada iyo musharaxiinta ay u dhaga taagayaan ayaa ah sharciyada ay la imaan doonaan gudigan lagu dhawaaqay.